waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Amal Bank madaxdiisa heer qaran iyo madaxdiisa heer gobolba. Barnaamijyadan faraha badan ay soo bandhigeenna waxaa leeyahay waa ku mahadsan tihiin, kadib maahaana waa soo dhoweyneynaa. Run ahaantii wax fiican ba halka ka muuqda. Haddii dhanka hooyooyinka la eegay ama haweenka ganacsiga loo eegay, kadib maahaan waa soo dhoweyneynaa. Waana ku faraxsannahay, waxaana leenahay waa halkii ay u mudnayd. Waan ka warqabnaa dhammaan bulshadeenna hooyooyinka iyo haweenka ayaa tacabka ugu badangeliya dhinac kastoo laga eegaba. Dhibaataduna iyagay saaran tahay, waxaa halkaa ka muuqata in bangiyada laftigoodu ay seedeen amnigii malaawaxaa, ammaanadiina idii soo celinaya hooyooyinka. Taa waxaan leeyahay ragga ayaa laga arkay qaadka iyo dhibaatada iyo dhinacyada kale la marayo ayaa sabab u ah. Marka waxaan leeyahay waa halkii ay mudnayd. Hooyooyinkana aad bay ugu mahadsan yihiin horumarka iyo deegaanada iyo dalkaba se uga shaqeeyaan. Annagu ka degma dowlad hoose ahaan, anigoo ku hadlaya afka degmada Ceer Gaabo, mar labaad aad baan usoo dhoweyneynaa. Runtii arrimahan in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda ganacsiga iyo maamulka dowladda hoose ay laf dhabar u tahay baan qabaa, oo waa halkii laga koriyey. Marka sidaa daraaddeed mar sii horreysay waxaa jirtay dhallinyaro hablaa oo jaamacadaha laga qaatay oo hay-adda Save the Children ay dhaqaale noocan oo kale ay siisay. Annaguna ka degma dowlad hoose ahaan ka hor baan ka qayb qaadanay, waxaan free uga dhignay liisankii ay meheradda ku fulanayeen. Marka waxaan qabaa dhammaantiin waan isku tiirsannahay, hadday tahay baananka iyo hadday tahay min dowlad hoose ilaa heer isu duwayaal, waana soo dhoweyneynaa. Idinkana insha allah wixii aad nooga baataan ka dowlad hoose ahaan diyaar baan idin lanahay, waana idin soo dhoweyneynaa. Amal Bank waxaan leeyahay aad baad mar labaad ugu mahadsan tahay. Ugu horeyna moolkii ama gurigii u dheeraa ee aad degmada ka dhisi lahayd insha allah nuugu xeji, si bilicda magaaladu aada uga qayb qaadato uga mid noqotid, waana gobollada kale meelaha ay nagu dhaliilaan. Baanankiina iyo ganacsatadiina maxay u dhisan waayeen dhul dhaadheer oo fiican. Marka waxaan leeyahay halkaas waa dhiman tahay. Halkan markii hore boqolka joogtay iminka kontanka lagu soo ceshayna, kolle waa calaf. Intiinan ciidanka garanaya runtii ma jirto qof kasta calafka iyo jaaniska keenay. Intaana waxaa leeyahay nooga sii kordhiya oo baahidaa bulshadu way qabtaa. Si gaarana waxaa ugu sii dhuun daloolaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada